baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa waxa uu tasuurka Soomaaliya qabo oo ah qofka Soomaaliga ama muwaadinka ama insaankaaba in xorriyadiisa la ilaaliyo, xaqana uu leeyahay wixiisa xuquuqdiisa insaannimo. Taas horta baarlamaanka qabaa. Waxa aad dareemaysaan adinka iyo dad badan oo baarlamaanka ka mid ahna dareemahayaan, ayaga laftooda mararka qaarkood dadka xuquuqdooda lagu ciyaaraya ka mida, sababta haddii ayagu laftooda dareenkooda iyo waxa ay qabaan iyo dadka ay matalaan dhibaatada haysata aysan bannaanka la soo istaagi karin amase ay dhihi karin, hadday dhahaanna ay kala kulmayaan harasmanti iyo in ayaga laftooda loo cagajugleeyo, waxaan isleeyahay ayaga laftooda dadka dhibaataysan oo cabashada marba meel joogta heer sare iyo heroos loo kala qaadi doona umada cabashada. Taa waa midaas. Runtii baarlamaanka Soomaaliya waa cabashooyinkan iyo waxaan tirada badan oo yeerahay oo gobol dadka ka yeerahay Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo deegaanka iyo meel kasto sidaas ay ii soo gaarahayan bay usoo gaaraan. Dee baarlamaanku sidii sabay inuu wixii ayagaha uu arko uu dib u fiiriyo ulaad uu yeeli karaa, laakiin fulinteedii baarlamaanka laftiisa sharciyadiisa iyo qiimihiisa waxay ku xiran tahay markii dowladda uu baarlamaanka u yahay oo sharci u dejinaya ee asaga laftiisa aqoonsata ee ixtiraamayso. Hadduuse ayaga laftooda warkooda aad aan loo qaadayn adinkaan lama dihin, dadku waa dad Soomaaliyeed oo meeshas ka fafadhiya mararka qaarkood, sababtoo waxay tahay waxyaaba badan oo dhacay baa jiro oo anigu aan goobjoog u ahaa oo ka dhex dhacay oo hay-adaha dowladda dhexdooda ka dhacay. Baarlamaankana si unbuu u yiri waxbuu ka keeray wixii ayagaana ma shaqaynin, sababtoo baarlamaanka waa hay-ad markii kasoo gudubtay hay-addii fulinta oo dabageli lahayd oo waxaan ayagaa dadkii geystay daba kicilay ama soo qaban lahayd ma shaqaynayso si kastaba ha ku dhacdee. Marka dareenkaas waa uu jiraa. Marka inkastoo aniga aanan guddiga xuquuqul insaanka indhiteed aanan u hayn, haddana waxaan ogahay dad badan oo baarlamaanka ka mid a intaa dareemaysaan in ka badan ay dareemhayaan. Taa intaas aan u gudbi lahaa. Siduu sheegay hogaamiyihii xisbiga xaqdhow, wafka ama ruuxa shaqsiga insaanka xaq ayuu leeyahay, isagoo xor ayuu dhashay adduunka yimid, inuu xorriba ku noolaadana waa xaq asaasi uu leeyahay. Wixii shuruucda iyo qaanuunka kale oo insaanka uu dhigtay ay xadidayaan waa meesheeda, laakiin asal ahaan qofku waa xor. Wixii ay bulshadaas degsatay oo marka ayaga xeer waana raacideeda, marka ayada wixii lagu xadiday waa meesheeda, laakiin qofku inuu dareenkiisa muujiyo si nabadgelya asagoon cidna ku dhibaynin ama cid kale aan dhib ugu geysanaynin waa xaq uu leeyahay. Dowladda annaga aan ka tirsanno Soomaaliyeed oo adinkana aad shacabkeeda tihiidna, tasuurkeeda saas ayuu qorayaa, inuu qofka insaanka xor yahay, xornimada ku noolaanayo, waana qodob dastuuri ah oo raba inuu ku noolaado. Taa intaas ayaan ka leeyahay. Waxaan u malaynayaa hadda waxa buuqa keenay, hadda khayrada keenay waa meesha dambe ee kala guurka, xilliga kala guurka. Xilliga kala guurka sii sabo mashaakil ayuu iska leeyahay, kala guurka waa mashaakil. Waad garanaysaanoo kala guurku wuxuu la mid yahay qofku markuu dhimanayo kale way nafta laga qaadayo ayuu la mid yahay. Qofku markuu dhimanayo ma dooranayo inuu dhimanayo, mana jecla inuu dhinto, adi samtay waxba kaba qaban karo. Marka waa naftii uu jecel yahay baa laga qaadayaa, marka waa rafanayaa. Marka laba nooc baa loo raftaa, dadka caadiga ah oo sida nabadgelyada inay ku joogaan rabo ama wax ku doodaan rabo, laga bilaabo xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo hadda xilka raadinaya, iyo dad kaloo dhanba si dadkay ku dhex raftaan. Marka inay dadkii ay qalqaalsaan ay dhahaan warniyahow sanadka hore waxaa iga noqday iyo sanadada baan shaqaynayaa iyo wax noocaas, dadkay ku dhex raftaan. Laakiin xayawaanka iyo dadka aan insaanka ahayn ayagu markay rafanhayaan, xataa dadkay dilaan, xataa haddaan laga leexanno dhinaca laga istaagin, raanti bay kugu dhufanaya. Waxaa la mid ah dadka kuraas isku dhejiya ama waxaa la dhaho dictatorshipka ama dadka keliyotaliyaasha ah, ayagu rafashadooda mashaakil ayay leedahay. Mashaakilkaas waxaa ka mid ah dadkay laynaysaa marka ay rafanayso, taasaan hadda mid hadda taagan oo hadda kala guurka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah rafashadii xukunka weye, hadda rafasha siyaasadeed weye. Marka rafashada siyaasadeed baa laga yaabaa in dadka xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimada iyo wax badan oo isku xira ay waxyeelayso. Midda u baahan marka in laga taxadaro oo dadku iska wareystaan oo laga doodo oo sida ugu fiican oo loo maarayn karo loo maarayn si wada jiran waa mid ayada.
كحرنو IBS بنك غوب كستا يغور كستا أدقو استعمال IBS موبايل بنكين ديكسو أبليكيشن كا واستعمال أديق IBS موبايل بنكين سيادو استعمال أبليكيشن كا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كا كوخرو IBS موبايل بنكين كدب نقو جيني ستول سيادو لسو دكت أبكا هذا بك استعمال تليفون كا أديق IBS بنك